السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سيتين حالدين كورم في عنتين آني قوائدين في عن هاي قبلها أو كومنتي كسو أو قرأ برمبرا أنا دبتي برمبرا سان يا فيديو كان وصو ترى ما فهمتين على بها استعمال عيدين شرح هاي كسميستا مدول بنا الشيء لو استعمال عيدين تسينا هدو إلى هاي راده برمبرت وحكو دليل له تقصية برمبرا لا خران شوينك جراسيم تيرير دم معركته إن سكتي غير يركع وحكو دليل له ذين واي عن قيب تسا إن كو جسوا در لأنه كم تيجا سو جسوا نقول نقضي دور جير وجسوا نقضي عن أركي مركب برمبرا لا وحياة وبدن بدن على كل دجال مكرتان نظافة ده كميت وح على كل دجال مكرتين مالك استقينا نذيف سد برمبرا أدرن برمبرا يعيانه دن وح أدرن وح كستقينا نذيف سد أدرن ما فهمتين وحرجينا إن عافمات قبتين كذلك أني وايدين في عنا هاي كل جد يداس أي كل جد أو جرو كويا لاستعمال نوع رواء هذا ما فهمتي أني جيت دامرة كل جد أرك ما كسر تجهرة وصوكتة يعني كم عاد يستلكي وحياة بان كنا ضيف صدا ما فهمتين عافمات وما في عنا إن أكو عاد يستد وما في عنا ما فهمتين ها halkaas bakin waxa ku shubtay bakin soda iyo kool geedan ku dhijiyay biirano oo cusbo lehna waa ku daray halkaas ayada wakiimka isku hay intaas waa iska dabiic hadana waa kiimiko laan ma ahan ma fahantay intaas waxaan ku dhaasay u burnaa mujeeda qalka iyo waxa dhan wali qalmo ku darin qalka waa dhiman yahay kool geedki iyo waxa la marayaa bii cusbada laha iyo maxaa ahaayay iyo baking soda-di ma fahantay qalka hadda ku daraa ay qal nooc uu rabo ahaado isticmaal waa isku mid qal oo dhan ma fahantay inkastoo kan nadaafad si fiican yahay ma yaalo laakiin qal ay qal mid ka rabtid isticmaal dhagaha fur barambara ay dhigta ma dhahaysidoo barambarooyinka isteeshinadooda waa masqusha sinkiga alaabta lagu dhaqo sinkiga oo waji dhaqa tunjiyada darbiyada guriga nadaafadiisa dirishadaha albaabaha oo iska dhaqda ah kaaga filan ma garateen gabdho warkaasi uu ku soo noqon mar dambe hadda intaas haysanin ood awoodin biyo karkarso cusbo ma awoodi weyne dariska laga helaa cusbada waa sax qof aan awoodi karin cusbo ma jirto haddana waxaa waaye sacab cusbo dariska kasoo qaado ku darso karkari guriga nadiifso intaas kaaga filan qasab ma aha waxaan dhan inaa soo gadgaratid qasab ma ahan nadaafada waa darbigaaga haddaa nadiif tahay dirshidaada nadiif tahay baranbaraana dariskaaga imaanin dooliyaana dariskaaga imaanin qashino dooligana nadaafada iyo xafashka waa wuxuu soo raaca hadda idiin sheega xafashka waa raashinka aa meelaha dhigaysaan iska daaya gasacyo yaryar baaldi yaryar intii tabarta oo aruurso soo gado ku shishubo baaldiga korkiisa tirtir maxaa nimcama kaliidataa labaatan laha baaldig ahaan soo iibsadaa waxaa waa laba dollar iyo bar waa sindiya laati shan sinti meel ku rid dhowr xabo kusoo gada afar xabo sokorta bariiska burka ku shubo waxaa waaye iskor saarsaar meel hoosoo nadiif ah oo maraalin walba aa ka taxadaraysa daily waaya istiraashada soo qaada mari dooli ma kuu imaanayo daqsi ma kuu imaanayo muxuu ahaaye quraanshana ma kuu imaanaysa intaas haddaa samays baranbarana kadalika ما فهمت بيها سعود كالو استعمالا رفيس زرواي عودود كيرير الحقليا آن مركا أنا وحا استعمالا نظافة هالكاس وحاكو شبت خل وركي ايلتكي خل حب سودو يو سليدي رو اسنشيالا كشبي هالكا وحا ايالو محو هاي مابك وابسكو عرورتا وداويسين هاي انتا سير كو دبعي saddex afar dhibcood oo xabsoodan ku shubay waxaa waaye saliidii essentialka ku shubay kaas marka dhalada aan ku shubay dirishadaha ilmaha ya waa la iga soo dhexgalay codkee dirishadaha aan marinayaa ma fahantii albaabaha kan aan ku shubay maxaa la dhahaa waabiska caruurtana waxaa waaye sariiraha madaxyadooda ciyaalka sariirahooda aa marinaysaa ma garatay
intaas aan ku qasayna sinkiga ku dhaqo musqusha ku dhaqo meelaha is leedahay godad waayo ku shubo intaas yara kaaga filan ma garateen taas intaas waay laanoo commentigaas dhowr jeer aan arkay dhowr video uu ku soo noqnoqdo maba nasto u sheeg adeeku taala marka qaybtan afwan qolka ciyaalka videoga kamerada inay ishidneeda u maleeynaa ima shidneen waa la soo tirtiray sariiraha madaxyadooda waa nagu qaadan kirtiin waa la soo tirtiray kanna waxaa waaye bannaanka muraayadaha ku buufinaysa wax walbo albaabaha ku buufso guriga ku nadiifso marka cafwan fiidiyowga hordhic wuxuu ahaa dan idiima sheegin laakiin commentigaasa wadnaha iga qabto igu soo noqnoqdo ma fahantay gabdha ka faa'iidaysta idinkana ma garateen marka qaybtan party night waaye videogan galab waaye ilmaha cashadooda u sameyna gurigu waa soo hagaagsanay banaanka soo fariistay naagtan banaanka ay jeceshaa aanaa ku dhahayo subax iyo galab banaanka waa jecla mararka qaar waxaa dhahayaa jika kaaga sameeyay banaanka maanta codkayga maasha allah waa dheer yahay ka faa'iideysta marka waxaa waaye waxaa u sameynaa bankeega u sameynaa subaga ugu daraa xabad ukuna koob caane eh waxyoo sokor eh waxaa waaye subagaas subaga ari waaye subaga ariga ii yaale waaye ilmaha ugu sameynaya faresh nadiif qurux uu kusoo baxaya ma fahantay birtaydaan soo qaatay dadka waaweynna waxaa waaye cambuuladooda cunaayaan an ilmaha yararkana waxaa waaye gabalkaa dhicir oo meeshaan 12 wax yaraa dhiman isababsiya aa ku hayaa alaabta ii kankeena aa ku hayaa ma fahanteen halkaasaa maanta fadhiyaa maanta waxaa waaye codkeygii anaaba dareemaya dhega jebis waaye u dulqaata ma garateen dee maxaa waaye markaa dugsigiiaa laga imaan rabaa waxaan rabaa markay imaadaan inaa waxaan ku dhahay dhagdhag intaa ka siiyo halkaas kuraas iyo miis u dhigo ku siiyo ii cunaanaa ku dhahay aaday u jecelyihiin inta aan dubo inta aan idila soo wadaagaa ka yar ma fahanteen badanaa waa u dubaa casarkii markaan isdhahay alleele waa soo socdaa banaanka kitaabaa ku akhristaa gadaal darjiinka meeshaa dharka ku laalaabi jiray aa badanaa galabkii fariistaa ii keena birta inta iisoo dhiga bareeska iisoo xiriiri galaaskayga ii keen waxayga dhardharg aan ku sistaa dhagdhagdhagdhag dugsigii markay ka imaadaan xabad xabadaan dhakabdhakab ku siiya waa ii baashaalaa waa ii cayaaraa aaska ka madoobaayo maqrabka la tukanaayo waxaa waaye caanahooda usii diyaarina waa loo qubeynaa waa loo labisaa waxaan ku dhahay malabkoodaan ugu daraa dhakab shahiraan u sameynaa adeeso waxaan ku dhahay kaaliska arag waaye ma fahantay oo kamaa keekeeg camal waaye ma fahantay marka insha allah tacaala waa idinla wadaagooyaa kaasna muxuu ahaaye saas ala yeelaa ilmaha ala yeelo insha allah malidii sheegaye waa yeye shiine hadda kabacdi miye yeelow siine waa kaasa naa maanta maxay tii soo caftay astaqfirullah maanta maxaa anaa isla yaabane waaw maasha allah hada binicmat illah wallah alxamdu lilah rabi alcaalamiin marka insha allah suu kusoo baxaa idinla wadaagaa waa ka badbadiyey markaasuu geesaha kasoo daadaadiyey anyway waxaa waaye ama gees daqiiqad haddana soo saares albirtaana maasha allah birti ugu horeysa suuqa xayaad kasoo iibsaday aheyd lacagta liiga siiyey xitaa waa xasuustaa $25 ee aheyd waxaa ku dhahay saas u soo saaraya ku dhahay canjeerada siena usoo sasaarayna usoo saaray daqiiqad dhagdhagdhagdhagdhagdhag ee siinee waxaan ku dhahaa baalka dhan suufsuuf keekeeg camal waaye maasha allahan ku dhahay macaan ilmahaasi u jeceliyey labalaba xabxaba siiye qaleelka xitaa lagu dili karaa ma garateen meeshaa maaqaan sbiidna waa ku furay maaqaane sbiidkiiyaa wuxuu mindhaa noqday baalkii ma garate leerta iska cab dhinac ka sheekee dhinac waxaa waaye baashaada ka duwo bawiye ya waxaan ku dhahay ha socoto waaye baasha ma fahanta marka yaa war idinku daalinne intaa idii soo sharxa waa idii soo sharxa baashayaa idin tusin waya waxaan ku dhahay arag si usoo saaruusaale cajiinka ka badinaya markaasuu geesaha galgalaya ma fahanta yaa intaas yar koobkaas yara waxaan ku dhahay ayaga dhan
دب أنكو سينايا دعاو أفر واي أفر طوضة من لبلبو أنكو سينايا ما فهمتي أمبولا دي ديرتي دي دن عيي سارنتا ما فهمتين مركو حالي دي كربا باشا إذا لبو دايقا والله ما شاء الله ما شاء الله صوف صوف أنكو ده وإذن تسينايا كوالتي جيدا إذن تسينايا بالفير إلهو داري ساسا أدودوبا دان فحش sidii kuwa gidoolshi ee kor u soo baxay way soo fukay hadan tii la jijibinayay ma ahaanbo absolutely my na ka kacanaya da saasiyela na yaara hada ka xanaaqina na yaaya eeb ma ahaani waa iskuleena waa caada soomaali laakiin hadalka waa idin kula kaftamaaya ma garateen marka na yaar he ya muli midi ku sii wadaa إن شاء الله قبر والبو إن شاء الله مركز سيدي قبر دي برمبرة كسو هذا شيء قبر كستو حا يسوي دي ستو حالة دي عاف ما حتى دي يسوي دي ستو انت أوقفي عنها دك وأوقسو جوابا ما قرتين إيه هان كل فائدة سنو حلوش هذا يكو حنونة سحطا يسوي دي شاق القول لي واقفتها مفاتي واسكو نحجرتوي وحيدا نبوا شيخ الكلي وأجين قبل أني واتس أب أختار أغاها مو أجدو أس أغنى فرت سو تاجها عبسانين قبل أغاها أختار ما شاء الله أو ماشي كداوية أو ولي بطل إيدي بد سوجر هاي ساس أباي مركي ويديا داكب ميت عيالك كسافسن ميت عيالك كسافسن فرت سو تاج يا الله جنبانين قبل أوفا إيدي أنا كسو ويدي ده أيغانا يدوكو سو ديردان ماركا كلمتك استقابتت قبلها حاك سؤالا انتو كسو قرأ سي قبلها كلاتان ايوغو فايدستان آنيغا انتا إذن دار هاي أما إذن كهر مقلي أما آن دراسي دكبا انكو سينا ملب سافي إهواي ملب كاس ما شاء الله ويدي ايكا انت غير الله سي ملب كاس ملب سافي وما شاء الله واي وحاكو داه ما عابق حتى مكاقا دعاي ملب كاس anyway qaalibaha iska ahaade ma sha Allah ya hooyada ya saddex la soo iibsatay oo boqol iyo hee dollar laga soo sii ala ii soo shibo markii labaad waa la ii soo shibo kishakebo kishakebo ya shahooda okiri banaageena iska fariisan banaageena insha Allah asagoo saanka qurux badan waa lagu tegi doonaa gabar abaaya soo weydiisa abaayo waxay tiri booskiin weyn badanaa meeqa qolaha ka dhisan weyninka waa loogu talagalay laanoo banaana laga degaa guri gudumka guriga dhan afar qol oo ka kooban yahay maxaa waay banaankaas weyn kan kanaba la yaabo saadi ko kale weyna luuq ku yaal meesha qasaalada qolka uga dhisay aad weyn ayadan insha Allah waa soo quruxsana guri rinji u baahan yahay rinjiga barandada geeska mu jeedaa meeshaas madowga halis waay markay saas noqoto caafimaadka mu u fiicno waa ka tahay insha Allah taala waa rinjiyeen doona ilmahaana mu u fiicno ma fahantay gurigeen waa weyn yahay banaankiisa banaanka inta ma kelimahaana dhinac kalan cabaara socone wallahi billahi talabeen kuu sheegayay shan gaar lix gaar caadi ugu xaroone ma garatay uu ku soo kala fireen karaa hadda ma sha Allah waxay tir cabirka guriga ii sheeg cabirkiiba ma xasuustiye 25 fin wixii maxaa lahay بنتي بركوندي شمال لامس بنتي بر بنتي ما كان ولا على يعني وحاس مكفي يعني لكن ووين يا بوس أو في عنوة ما شاء الله بوسس كير يرمها كل بوسس كير ما قعد وا أقاني وساقو مقلي محوها بوسس كير وحي اللي يجري وحي اللي يجري أيك دمي صاخرة سيد دي شو مهد نعم قرنا ولا ما قرنا إن شاء الله تعالى مركم قولي على هذا imid kiraha da ugu jirtid xitaa meesha yar oo ku raaxaysanays iska quruxso waxaaga adiga aa quruxsata waay ma fahantay qofka kiradana waxa waay uu ku fiirinaya ugu daalacana qofkan qof fiican oo guriga u dhaqaaleynaya waay ma sha Allah waay uu ku dhahaa ma fahantay
qof anaag aan kiri soo degin mal aani kiri waa soo degay ciyaal waa ku soo dhaldhalay gurigaygaa quruxsan jiray qof ilaa halli jirtana ma arki jirin nolosheeda qofna ma la degin keligaa guri deganaa waa in la ii hambalyeeyey oo la yidhaah waw maasha allah la yidhaha ma ahane anaga guurinaa la yidhihi jiray abaa wallaahi been inaan kuu sheegeyn marka alaakhir markii dambe guryaheenaanaa dhisanay alxamdulilah haddana ku baashaaleyna ma garateen adu ciyaalkii wixii markaas siista waa u sheekeeyaa waana la cayaarsiiyaa waa la buubuudaa waxaa waaye kaalano hoyohoynehima kaalano aa lagu dhahaa ma garatay cabdiraxmaan yiriiso ilaahay ii deyste aa ii joogo wiilkeygi walaashay macaa ii dhashay wuxuu leeyahay hooyo niciimo soo istaagnoo farkuu taagaa haddii aa la cayaarin waa isxanaajinaa yaa qofa dirshada naga soo fiirinoo yaa waa waaqaan la deera arkay ma garateen marka insha allahu tacaala fiidiyoyaasha meel sare gaarsiiya hadduu ilaah yiraahdo walaashiin waaye qofkan idin la hadlayso warka idiin daldalayso wax idiin faa ama waxaa idiin faa'iideeyaaye meel foggee kuwa xantaba meelaha fogfogaa geysiin gabdha istaartano maxaa waaysaan laag ka dhac ku siiya waxaan ku dhahay sheer gareeya oo waxaan ku dhahay driska xitaa u dira dhangalooyinka laydinla qaba xitaa u dira maxaa waaye kuwa xantaba waa sheer gareysiin iska dhaafa kii faa'iide leh dira ma fahanteen salaamu calaykum.